بردر ولبوا بلد علم مساجد كان جامعة ولبوا دسمين كوري وشيدة يوالد تبردر مدك سمن سدبغل يخونتون سنياد سنيا ساسن ولبوا ريينا دات كتاريخ دي ديغان كور ماين مغالا مغالا مركي كو علماء دي علماء لكسي علماء سيدة ميل سيدة علماء لكهلي ميل قدارتال غناسيال علماء مالكو ايب ساسا نغاتي مغالا علماء مرك بردر مساجد كان جامع ومجالة باردير استانج يكسكو مجالة أردن ولبوا مجالة ديمت داتكو ايروج ديغان كا كسوغو مقوار ماهان تاريخ دي ديغان كان تبادن ولنا ايو ايين هانو كعودر دار دايان بل سحبنا مامول كا او ديغان كسوغن اي انتكو اجيونين كوار من مجالة ما مجالة قديمية باردير مكان تاريخ وحير كتابتو وحاوي ومجالة علماء ومجالة يكونو ليهين داد جماعة داد كاليرا هذا جماعة aya ku nool dad jamaa ah oo maana diinta isku walaalobay magaalada aasaaskeedi waxa laha oo markii hore aasaasay dad culuma ah culuma socotay ayaa soo dagtay sidaas ay ku aasaasmatay meeshan waa meesha ingiriiska afrika oo dhan looga soo dooran jiray macnaha dad Soomaaliya inta ay dagto dhan Soomaalida ismaamulka Itoobiya midka Kenya oo NFD Soomaalida qaybaheeda kala duwan ilaa macnaha waqooyi bari koofurtaan qaybeeda kala duwan oo dhan faniga la yiraahdo fiqhiga ama ahkaamta faniga macnaha fiqhi shaaficiga meesha loo soo dooran jiray oo culimada oo dhan ay ka soo bixi jireen Soomaali asalka u ahayd bay ahayd marka jamaaca ayay ahayd sheekh weel aha jirtay sheekh haasa dadka ulul amri u ahaan jiray hagi jiray macnaha waqtiyada baalkiga oo kale awaamirtiisa asaga la qaadan jiray sidaas ay soo ahaan jirtay marka insha Allah taala waxyaabaha soo dhanaad mari doontaan masaajidkii baad arkaysaan aan mar meeli hadda galabta aan soo marno taariikhiga ah sida masaajidka oo kale kor waad ka duubateen buundadi waad aragteen ayada oo ma ogtahay dawladda hadda madaxweyne farmaajo oo madaxweynaha ka waqtiga Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaaraha ahaa ayaa qayb macnaha kamid ah yaa la dhisay waxna way ka dhimin yihiin wali waxyaabaha soo dhan marka wareysi waad ka sameyn doontaan oo insha Allah waad si ogaan doontaan xogtooda magala waxay ahan jirtay waa magala qadiimi horta waa magala 300 ilaa 300 iyo 100 san dhisan way magalooyinka qadiimka oo Soomaaliya ayay mid ugu horeeyso way waa magala caam ku ah xagga wax soo saarka beeraha iyo dhaqashada xoolaha haddana way fiican tahay arinteed way fiican tahay inkastoo abaaro fara badan ay halakeeyeen waa abaar farabadan soo maray alxamdulillaah rabbil caalamiin ilaahay wax loo sheegto aad waan fiican tahay magaaladan oo magaalo taariikhi ah waliba dhaseen culimo leh ka idin mi dhiniga bayada maxamed nur faransa hortelka radi muqdisho